السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا من كستم الدافية تأجمك كتشوكتين يا سودو هذا باها كلا شركة يونيو يا ما أنت وحي كشيدان تاي وارير شي بلند يا سودو هذا من علص نين علص أحمد مذوبي يا وح كستبا ميل كستبا يا قاع قوع قاع قوع آخر شي وكو قولستي يا مسدع سودو يا والله واللي بقى احنا كاسي الى يونايت نيشن كيبالتي يا ليري نو واو وحيري ايدي نشيقة يا كرسيقة والله لك كعي والله يا وار سودو هذا والله ان شاء الله الله شير قريو وارتا وحالا يا هاي رير وحالا يراها مقعي اتشبلاند وحالا يا هامبليو والله يا هاي أنا والله صراحة وحنا هاي عندنا أمريكا نقطة أنا وحنا تجارة مدحوينها وحنا على 6 سنين تلصيو هذي مامل مدحوينها نقطة أما مامل الفدرالي هذي نقطة أما مامل سومالند هذي نقطة مالك استبع أبى جمهورية بركيسن مدحوينه وينو 6 سنة قفصلا يا ما قرتين وريا وحلا إيراني كان محمد qadad weyn ayda iyo waxa aad iska jooji baan ku jira ma fahantay marka waxa weeyaan marka horeysa hambalyo baan u direyna waxa la yiraahaa reer jubaland waxaan jecelahay tan 8da adeer marka dhamaato insha Allah ma garatay ya de waxa la yiraahaa 12 weeyaa 12 ya ma garatay 12 inta la siiyo anagu diyaar waan u nahay nin kasta oo Soomaaliya maanta madaxweyne ka ah ama maamulka ah waa ina chance la siiyo sababtoo ah waxa weey Soomaalidu way dhalaadahay nimba iska qabsanaysa iska haysta ninka Axmed Madobe wuxuu Jubaland waa u qabtay waa la ogyahay waa ninka waxa la yiraahdaa ciidanka Idriiska gashada markay dagaal jirto ninka waxa la yiraahdaa hubkiisa qaata sida maaha ka Puntland iyo waxa la yiraahdaa ka Gulmudug iyo ka Farmaajo iyo Muuse Biixi iyo dadka nooc calaamad ma ah waa nin Idriiskiisa askariga gashada oo markiiba waxa la yiraahdaa shabaab koortaga ya isagoo Allahu Akbar Muhammad Islam Baba magaciisa la yiraahdo yar Muhammad Islam Baba la yiraahdo marka waxa weey ninka saa u dagaalamaya ya afar waxa la yiraahdo Yurub joogo nacnac wada iyo waxa ma loo baahnaa ma loo baahnaa waa ninka waliba waxa waa istaahilaa waa istaahilaa xaasidnimo hal joojiyo ya ma fahantin xaasidnimo ya hal joojiyo ninka halo barkeeyo anu Axmed Madobe waa inaad arkay anu ma de anaku anigii xamdeey ma jid baan kala marnay ninka soo ogyahay ya ma fahamti waanin kablala xoo waanin saaso waaninka waxa la yiraahdo alo hambaliyo waa inaad arki weeyo wasaagnay maartay saas ku yagnay waa mujaahidiintu waa ka muuqataa ragu mujaahidiin markay yihiin marka waxa leenahay hambaliyo baa leenahay waxa la yiraahaa Axmed Madobe laakiin anigu tilooyin baan siinaya cabashana waa leeyahay waxa jecelay dhalinyarada Jubaland inay cabashadeedana gaarsiiso talooyinkaygana waxa la yiraahdaa de ninka dhalinyar tabaan ahay Axmed Madobe anigu waxaan ku jecelahay wax kaliya kooxda agtiisa uu soo kaxaystay waa war dhalinyar aad cilmi u leh aqoon u leh ayuu muddadii uu hayay uu soo saaray waa nin mutawaadica ma aha nin kibir badan laakiin de waa loo baahan yahay iyo diktatoornimo ah in yaro waxa la yiraahdaa dad la qalqalo ma garta in yaro dad la jarjaro de Soomaali ma xishoota way baqdaa ma fahamtin anigu waxaan aaminsanahay Axmed Madobe haduu maanta meesha Farmaajo fariisan lahaa ya rag badan buu waxa la yiraahaa hilfaha u qaadi lahaa Soomaali saas u ka dhigi lahaa laba nin baa horta Soomaali u talin kara maanta anigu waan arko madaxweynayaasha meesha ka jira waa ninka Muuse Biixi Cabdi iyo ninka Axmed Madobe labada nin unbaa Soomaali maanta u talin kara wada waxa la yiraahaa marin kara ma garatay oo cid kasta ka baqi kartaa ma garatay marka taahal ogaado diktatoornimadu marmar bay dadka waxa la yiraahaa nabad ay u sameysaa meesha aragtin gacan culus ah loogu hayo nabad baa ka jirta waxa la yiraahaa shacabku waa baqaa waxa la yiraahaa habeenkii wuxuu ku riyooda madaxweynuhu aanu ku maqlin xaaskiisii buu xataa ka baqayaa isla leeyahay hadmi CID ay tahay inankiisii yaraa buu ka baqayaa isla leeyahay hadmi ku sheegaa meesha nabad baa ka dhisan Axmed Madobe brojectiyo badan oo anigu aan ayaamo hore ka daawaday sanadihii hore ka daawaday meelo badan dekedii oo Kismaayo oo maanta si fiican u shaqeynaysa nolol fiican ku soo celiyay meel shabaab haysatay
ميل وحال يراها دمتي بي هيد ميل بختي اهيد بي هيد ميل حب وحال يراها كينياتيكي عدك سويس كسو قل اي اي هيد ما انت لكن صومالي باو طالسا نين اللي يراها او صومالي او احمد مدوبة باو طاليا نينكو مركو وشاركي سو ناك سي هينا صومالي واحد تعيش شاركي سنتي وسخيصو روتان انو ني شيكي انو انتان كاركي نينكا هذا اللي ديسا شركة مكو صوفر سنيو وانين آد يا آد وحال يراها حتى تشانس لسيو او وحال يراها اللي قد يو بنت اي بلايد اي وحيابها انو وحقا مركا وحال يراها آدير همبليو وحال يراها خيريو فرماتشن وحال يراها هارد لك يا وين اللي قبدي ما فهمتين سوكا حيسا عيدا كي فيسبوك ام بعيدا كي يونايتد نيشن ام قطر سوكا حيستا ام باي سوكا حيستا فينك هو هذا ماذا فينك هو هذا ماذا عبد الله عبد القادر كسوق اول ما يادر معارض باتهاي معارض باتهاي فرحت انا قد لسا ما باهلين انا قاعد فرحت انا قد لسا يا ما انت ولا قولستي لعك هب حي احمد مدوبي ايانو يا ربي حن كرسي وا كفرستي شان سنه دود دمب وجهي نسا صوت الفديه ساسو ينود الفديه يا واضيق كلي ما قرتي فرماجو تو شيغا فرماجو مركو اركنكا او غرغري فرماجو وهذا اليقان marka waxa la leenahay war wixii dhacay way dhaceen waa la kala guuleystay waxa la yiraahaa wallahi dulmaha adeerayaal dadka farxadda ka xumeynina dadka farxadda khalas doorashadu way dhamaatay doorashadu way dhamaatay warniyo ragan reer bariga idaaroodkan iyo hawiyahan war filinka barta hadda doorasho laga bidiyay yeel khalas waa laga guuleystay waa laga guuleystay nacnaciyo bakhbakhiyo ayeeyeyo wax la faarfaarayo ma loo baahna kursiga waa lagu fariistay cid ka fujinaysa ma jirto ya marka war ninka aniga caay war caay la bartuuri war wallahi xataa ana kursi kulahayn axmed madowe waan haystaa marka axmed madowe oday soomaali baa tahay anigu talooyin baan ku siinayaa anigu farmaajo talooyin waan siiyaa farmaajo wii maqli waay ya farmaajo wii maqli waay wax walwaalan buu ayuu dabada dhigtay qaar ana waxba aqoonin buu soo arursaday ya oo khadka ka saaray marka adeerayaal anigu maanta talooyin baan siinayaa reer Puntland Puntland bay iga dhigtay dee maanta waxaan rabaa nin waxa la yiraahdaa daarood oo kablalaxo waxa la yiraahdaa magacii cabdi waxa ay horta cabdi jibriil bay horta horta gabadh inaan nacina meeda horta baahashana bar meesh baas warkii waxa la yiraahdaa daaroodka ma noo sheegiso marka waxa weeyaan adeerayaal anigu talooyin baan siinayaa iyo waxa la yiraahaa nasaayix baan siinayaa axmed madow adeero waxa la yiraahaa nin soomaali baa tahay maasha allah nin garkunta ka muuqdo oo wadaadna waa tahay nin mujaahidna waa tahay ma gartay nin waxa la yiraahaa aan markasta markuu soo faristo leh soomaali waan jeclahay oday dhaqameed waxa la yiraahaa ilaa soomaali u tilisid waa u qalantaa anu xaqiiqa waan ku siinayaa axmed madow laakiin anigana xaqiiqa aad rasi xaqiiqa si liiski dhamaaya soo dejisi adeera hal xabba waa ka weynay hal xabba maafi ninkayga ku hambalyeenaya ya hal xabba maafi hal xabbo liiski waa laga waa dadaynay war ma dhimaankii meeyey war tumaaladii meeyey war balba war bal muuse dhariyi bal hadmi xagga ka soo galan bal fiiriya war bal waxaa la yiraahaa annaasti maaye maafi marka anu ma garanaya adeer waxaa la yiraahaa mala farmaajo iyo khayri inta ku mashquushay baa mala meel lagu luudi mala farmaajo iyo khayri baa wax moodi ma dhibaankii iyo waxaa la yiraahaa tumaaladii baa moodi ya dee adeer hanagu qaldamin hanagu qaldamin ragga ugu qaldamay bacso mareexaan iyo hawiyeeyo ragga ayaa dee adeer waxaa la yiraahaa ay ka soo horjeedi ee lacagta bixinayay si kursiga laga qaado deeada ragga bacso deeada ragga bacso anaku dadka masaakiinta baan nahay dadka masaakiinta ya xagaa xagaa noola qaaday ya ma dhibaa baa moodi farmaajo u aragtaa mise khayri baa u aragtaa tumaali tuyay adeer ya bal liiska bal dib ugu noqaadeer dirka waa kulolo lahay adeer waa kulolo lahay waa kulolo war ilaahay ka baqay akhi liiska dhan hal xabada maafi انت انا وحلا انا الشيخ اسلام فيفا في والله انا وكنت يا قرصنا هذا قال وحبا يسي والله وحق الهي وان كانت شعلا لكن دي هذا روحوا حق الهي ساكا قد شعلا وارد دسكي قد شعلا وادر دسكي قد شعلا يا وار الهي كبق
هل حبه والله وكاوي هل حبه ليش كان ليه بابا حتى مرايضي واكوا تمن مرايضود بس وارد تمن مرايضود ايان سوق سري واتن ميد واتن واكن ميد كمدا والله ما تهور نبل ديد ليس كي دما يا سودجسي هل حبه وزيره هل حبه او حلبانا هل حبه او قدوميه واربل حتى كي الباك فوري برلمانك تشوب لاند بالفيري يا واربل فيري بل حتى كي بل هل حبه دو مال اتمالو الباب كتهاجم باجيتا مثال حبه دو حل راك واربل ورنيو الهه لا بقو مركا وحن كوليه وار مركا غوريسه هنبليان كوليه هي انا كو كنت جعلنا هي سومالي ما كنت جعلنا هي واحد السومالي وا جعل هي دي حتى سومالي جعش هي دي ادر انا كان جعلو دي وحل يراها برلمان كا دير ادر يا شن يتضباتك واربل شن كلا كو درو ما ديبانك كرسي سي سي تومال كان كرسي سي سي الناس كان كرسي سي سي انت كلي وحال يراها مقعن كو ابترستا ايه منورتي قال يراها بيشن هاد يراها بل ادر بل ديبسكو يرنغو إلي أنا كما رجي كبعصني أنا كمني هندتكي كينيا يو عرب يو ميركا سمك كل عرب رجي كبعصني وحواسين ساعة مسوي واحد دوين ساعة دورشة صوص وعطينت البابات كوش تاجنو يا أنا كتهايد هذا ده هذا والله يروح به لين والله فرماشي وابخ وأنا ما أدري بس مرة وتي يو نمن بين شيء جو يورو بس كل يبي وحلي راح أنا يمنو رتيب بين بين شكتي ورجع على صدي صوب حنو البابات كوش تاجنو والله يقول سنين من ما كوش صدي صوص والله الباب كوش تاجسنا مركا آدر taladeed waxay ka tahay baarlamaanka noobadi 57-ka u dalla 58-tan waxa la yahay 80-tan ka dhig 50-tayadii xildhibaanna si wasiir hatta hada weydid war wasiirka waxa la yahay socdaalka ka dhig wasiir afar saddex wasiir oo beben hatta oo aan macna lahayn hatta war aan muuqana sawir naga dhigo sawirka maarta imka xagga sawir bay yaliyada war bal gaweebal hatta bal magacyo sawir iska siisi inta saraano koora laha marka adeer xaqiiqda la sii waata number 1 magartan number ka labaad waxa weeyaan anigu talan ku siinaya alxamdulillah horta nin aad anigu waxa anigu ku qancay aan ku jeegaray wax kaliya dhalinyar badan oo friend aan ku nahay facebook oo waxa la yiraahaa ku garab istaagan oo shabaab mutaallin ah oo shabaab qiimo leh oo shabaab horumar haya ayaa ku garab istaagan meeshii dhalinyar ay garab istaageen tahayna waxa ka muuqata rajada ka muuqata maadaama rajada ay ka muuqato anigu waxaan kooran lahaa odayaashan waaweyn horta dhinac iska dhig hadaa doonisid shanta soo socota ama 10 sanoado oo dambe lagu doorto kursigaaga lagu adkeeyo nimanka federaalka caloosha gifrisid 10 sanoado dambe dhalinyarta taladooda qaado oo maskaxdooda ka faa'id oo waxa la yiraahaa dad badan baa waxa yiraahaan waa axmed madowin mutaallim maaha nin waxa yaqaan afgiriisi qaala maaha war adduunka waxa rogay waa nin mutaallima adduunka waxa rogay waa nin mutaallima rasuul calayhi salaatu wa salaam alif ba mu kala aqoon nin ummi buu aha waa taxadaradu ugu weyn adduunka uu sameeyay oo maanta diinta maantaan haysano ilaahay quraanka isuu ku soo dejiyay oo mucjisad uga dhigay ilaahay wuxuuna tusay in aanay nolosha horumarkeedu aanay ku xirnayn cilmi waxay ku xiran tahay qof wixii aamina oo wixii jeclaada ma garatay axmed madow aanu ku ogeyn soomaali waa jeceshahay inuu horumar gaaro waa jeceshahay inay caruurtaada barato waa jeceshahay inay caruurta soomaaliye kula joogtay tahay wax barato waa jeceshahay inay nabad ay hesho waa jeceshahay waayo wixii ka maqnaa ayaa maanta ummadan waxa la yiraahaa aad tiragareynaysaa inay waxa la yiraahaa ay ku soo baxdo oo ay tii adiga ku dhacday markii dagaaladii iyo cilmi la'aantii ina maanta waxa la yiraahaa ummada wax bartid wax u sameysid horumar aad gaarsiisid laakiin soomaaligu kula fahmayso arrinta waxaa jira dowlado badan imika carabaha la arkayo maanta horumarka gaaray dad mutacallimiina may ahayn anigu waxaan hadalka u leeyahay aniga qiimahaadii kaa dilo laakiin anigu waxaan doonayaa inta ka dhaadhiciyo soomaalida ay kaga dhigtay waa inuu madaxweynuhu noqdaa nin shahaado jaamiciya haysta nin waxa la yiraahaa haysta waxa la yiraahaa jaamacad Harvard ama jaamacad Mareykan ama meel xagga ka soo baxay war cil madaxnimadu ma ku xirna cilmi madaxnimadu waxay ku xiran tahay nin dadkiisa jecel nin dabiicadiisa dabiicadiisa markuu arko ummad faqiira insaanimadiisu ay shaqeynayso qof waxa la yiraahaa qiroonaya oo islaahniyo ummadan aad maanta madaxa u tahay waxa noqoto wax uga tag
qofku markuu aanu cilmi badan lahayn waxaasoo dhan baa ku jira. ninka mutacalimka ahba jaamiciga ah waxaa ku jirta inuu dantiisa u shaqaysto, calooshiisa u shaqaysto, waa nin kalkaloter haysta, waa nin 1-2 kale yaqaana, kow ku dhufo laba ku dhufo waa intaas weeyaan. waxaa la yidhaahaa danihiisa ayaa number 1 ah, laakiin axmed madoobo kale waa nin ay ka go'an tahay inuu wax u qabto dadka uu maanta madaxu yahay. marka adeer yaa ragga shahaadooyinka iyo sawiradii soo dhigdhigaya oo leh waxaa la yidhaahaa nin mutacalima maaha, war madaxnimadu ma u baahna cilmi. madaxnimadu waxay u baahan tahay qof dadka jecel, dad doonaya, qof doonaya horumar, nin dabiicaddiisa uu ilaahay ku abuuray ku dhaqmaya, aana jaakeed u gashanayn, aana weji beenbeena u gashanayn, munaafiqnimo u gashanayn, nin ajnabiya oo sidiisoo kale waxaa la yidhaahaa aana waxaa la yidhaahaa aana aana waxaa la yidhaahaa hoos isku dhigayn. anu maanta waxaan aaminsanahay in axmed madoobe la yidhaahaa madaxweyne soomaaliya, wallahi wax badan baa isbedeli lahaa. waayo dee waa nin war bal tarjam buu oranaya, waxaan war waxaan waxay leeyihin tarjam, wallahi war war ma rabni buu oranaya. marka raggaas maanta soomaaliya u baahan tahay nin jaakeed gashan oo ana xisaabiyan ahaan jiray baanagma ka shaqayn jira ma u baahna. waxay rabtaa soomaaliya maanta nin jecel bay rabtaa. marka axmed madoobe insha allah waxaan ku rajaynaya inaad madaxweynaha soomaaliya noqotid, laakiin dhalinyarta ku ag joogta la tasho. waxaa samaysaa qofka qabyaaladda wada iyo waxaa la yidhaa qornimada wada ee jubbaland kala qaadqaadaya oo jifad jifad u qaadaya inaad iska fogeysid. waxaa soo dhaweysataa dadka cilmiga leh, aqoonta leh, ee dhalinyarta ah, ee waxtaraysa, ee isbeddelka siday maanta noloshoodu ay arkaan beritooda caruurtoodu ay noqdaan noqonayaan, dadkaa soo kaxayso. ha soo kaxaysan dad waqtigooda uu ka dhammaaday oo qabyaalad lafaha ay ka gashay oo waxaa la yidhaahaa aana horumar hayn ilaa adiga ay kaa shaqeeyaan, adiga ay kugu mashquulaan, adiga warxun kaa soo gudbiyaan, adiga ay yidhaahaan ninkan waa nin saasa, waa nin sidaasa, waa nin sidaasa, waa nin sidaasa, waa nin sidaasa. waxaa eegataa dhalinyar yaryar oo shabaab ah oo horumarka jubbaland ka shaqaysa. waxaa la rabaa 5 sannadood soo socota jubbaland inay noqoto waddanka ugu wanaagsan soomaaliya waxaa la yidhaahaa geygeedo dhan. inaa shubhadaha maanta laga aaminsan yahay inaa ummadda ka saartid, anuu rutan kuu sheegaya waxyaabaha lagu eedeeyaa waxaa la yidhaahaa axmed madoobe kiiniyuu la shaqeeyaa, kiiniyuu ayaa maamusha, kiiniyuu amarka ka qaataa, kiiniyuu talada ka qaataa, kiiniyuu saa ka sameeyaa. dabcan hadalladaasoo dhan waxaa gaarsiiyey dad kula shaqeeya oo isku qabiil aad tihidin, isku jifadna aad tihidin, sirtaada yaa gaarsiinaya hadday taasi jirto, yaa waxaa gaarsiinaya ummadda yaa ka dhaadhicinaya. nin inaadeerka oo isku laxmi aad tihidin oo doonaya intuu meeshaada fariisto, ninkaa horta iska fogey dadkaa adigu wax isku tihidiinoo soomaalidu ha kuu sinaato ee gobolkaaga degan, qabiilku ha kuu sinaado dadka soomaali ee gobolkaaga degan, waxaad taragaraysaa inta fiican ee wax ku taraysa ee magaca Jubbaland magac u samaynaysa inaad soo kaxaysatid. waxaa la rabaa sannadaha soo socda in aa waxaa la yidhaahaa la arko adeer dadkayga aniga Cadnaan, de waa imika anigaybaa dulmi igu bilowday, dee caawa waan ku habaarayaa xagga markaan laifka ka baxo, dee waxaan leeyahay ilaahay waxba ha siin, dee ninku wuu dulmay, liiskii buu ii diiday, qarax baa kuu imanaya. war dad madluuma baan nahay oo xaqayagi meel kasta waxaa la leeyahay hala baryo. Puntland baa liis soo baxaya, laga heli maayo cid gabooye ah. Jubbaland baa soo baxaysa, laga heli maayo. waxaa la yidhaahaa xamar baa soo baxaysa, xabad xabad yaro sadaqada. war adeer cadaaladdu ahayn deeqdo oo dadkaa kale annaka maskaxda nagu jirta adeer dad badan oo aas leedahay maskaxba ku jirta ayaan kaga fiicnaanaynaaye. adeer liiska adeer wax ka bedel, yaa ima wax ka bedel, yaa ima wax ku kordhi, oo dadka kula degan ee gabooyaha ee madhiman ahaato amba waxaa la yidhaaha tumaal ahaato amba cid kastaba ahaato dadka minority isku yiraaho ee soomaali jareer ahaato cid kastaba ahaato cid kastoo aas leedahay war dadkaasi ku jira war xaqoodii warsi aa noqotid ninkii ugu horreeyey caadi noqda oo soomaalinimo oo dhan laga helo. war xataa haddaad doonaysid nin isaaqa soo kaxayso oo liiska kusoo dar, nin majeerteena soo kaxayso oo kusoo dar, akaa muuqato Jubbaland waxaa la doonayaa 5 sano soo socota intay soomaalinimadu ka muuqato 100%. wallaahi xaqiiqa baan ka hadlayaa, xataa qaar sawir soo kaxayso bas agtaada ha soo taagnaadeen. laakiin adeer dulumka naga jooji,
waxaa magacaagu maxamed islaam baa layidhaahaa, magacii maxamed baa wadataa, naanaystii islaamkiina waa wadataa, waxaa layidhaha garkii islaamkuna waa kaa muuqdaa, baashii xaggana way kaa muuqataa, afarta rakcadood shanta waxaa layidhaha salaadood. Tee markaa billi caleg ilaahay ka baqo, cadaalad baan kaa rabnaa, cadaalad un baan kaa suginaa. Ma fahamteen? Cadaalad ayaan kaa suginaa. Axmed baa yidhi magabooyaa tahay saaxiib, meyaada yar waxaan ahay nin daaroodoo waxaa layidhaahaa MGO ciise maxamuudo, may ciise maaha, waxa jibriil bay ahayd horta, misaabi waxay walama aham ninkan aan ugu mashquulnay qabiyeela wargabooyaan ahay, haddaa waxaan ahay haddaa beeskan waxaa muudaa ninkaa yara quruxda badan, ma soomaali baa quruxda aan la yeelaniyo, afrikaan baa wegsiiyay ninkayga carabka ee maarata xataa garkaygiisu isku xiran yahay, yaa yaa eelaandheeraha. Marka calaalcumuum waxa weye anugu taasuba kaga tegaya reer Jubbaland, waxaa la yidhaahaa war waan ka baxay burco, ninkan axmed war burco waan ka baxay, war imika waxaan guurayaa laandheerayaashiisan guurayaa nimanka anjiidanu guuraya, ma garateen? Waxaas socon maysa filmaantiine isaaqna waxna waa ka weynay, waxaa la yidhaahaa axmed madowle waa ka weynay, war adeer nimanka amjigaasan dabada ku xiranayna wallaahi iyagaa noogu dhow yaa. Marka waxa weeyaan war adeer awna qabiilaha lahay buu kan leeyay, war adeer ilaahay magaca Jubbaland adeer magaca qabiilkiina muu ku qorine, dad baa la degane, cadaalad ha la sameeyo, cadaalad la sameeyo, dadku ka muuqdaan, dadku ka muuqdaan, awna meesha qabiil ba Jubbaland hadda magaca ka bedel, magaca ka bedel Jubbaland oo qabiilkaaga un ku magacaab, waxaa anaka magacyo beenbeen oo la imanaysaa yaa. Marka adeerayaal argu waa kaa talooyinkaygu, waxaa la yidhaahaa ninkan waxaa la yidhaahaa axmed moodo oo aan talooyin waa siiyey, adeer xaqiiqina waan kaa sugaynaa, wallaahi toddoba cishe haddaan kaa weyno, wallaahi salaad baan kuu tukaninaa, intaan wax intaan xaggaa salaad uga yeedho oo waxaa la yidhaahaa kii Jarmalka joogay kii Soomaaliya joogay salaad al-istisqaa baa la yaqaaniyey, wallaahi salaad allah abaar axmed madow baa kasoo baxaysa wallaahi, ilaahay uu qaraxa badi, ilaahay uu kiniyaadku ha qabsadaan, ilaahay wallaahi aan habaar xagga inala fariisan. Anakii baa moodi waxaa la yidhaahaa magacii farmaajo iyo khayri hanugu qaldamin adeer xaqayga nasii xaggaasa kaa tegeerayna hoos la-aan, ninkan anigu waxaan ahay ninkii markaan iri axmed wadoo waa tegaarsanahay ayaa guuleysatay wallaahi, intaasoo dhanna qabiilkaaga iyo soomaali badan baa xagga qaylinayay fiifa axmed wadoo amaanka saba xagga lagaasoo wareriyay wallaahi, sanatala markaa kuu soo qaray wallahi ninkaas anigu raacsanahay, waanu duceeyey wallahi, waa ka beejkayga wala geli karaa, waanu duceeyey ducadii sheekh madhi baa la socota adeer, ducadii sheekh madhi baa ayaa ninka la socota ayaa wallahi ku guuleysatay tii ogaadeen iyo tii mg iyo tii daarood iyo wixii wallahi waa socon weyday wallahi, wallahi waxaa ku badbaaday taydii baa ku badbaaday xaggaa kugu duceeyey. Ma garatay? Marka adeer yaanan channelkii labaad ku rogin, ninkan anaku habaarno waan habaarnay, muuse isku kaayo waalwaalay waa kaaimika wadi waqsan yahay, meel uu Soomaaliland kasoo qabtay uu laayahay yaa, afartaydii waa ka weyni waa kaa, ilaahay imika xaj buu qabtay, adduun buu qabtay, wax kasta waa socon waayey, xagee ka habaarantay buu muuse bixi taagan yahay, xataa dhihi baa yaryaraaday. Marka adeer axmedow yaadan kuusoo jeesane, ninkaa naaxday baa tahay, anaa kuu duceyn intaas sanadoo oran jiray odayga allah ilaahay axmed madowba haydaayo yaa, waa nin wallaahi odayga waa jecla, waa oday Soomaaliyeed saan kuu jecelnahay yaa, ayaa noola timi waxaa la yidhaha filmaan baa noola timi anakii liiskii dhammaaba adaaba ka daray baa raggii aanan teegaari jirin adigaaba ka daray wallaahi, maraayadii baan ku daalay wallahi, indhihii baa maanta xanuunaya wallahi, soo daawanay liis maaban arag ba liiskii saas ma daawanay, maca maraayad baan gashanay axmed madow, maraayad baa noogelisay anakoo weligeed maraayad beri hore noogu dambeysay. Marka adeer waxaa la yidhaahaa yaa ken ken adeer baa soo bixi yaa, curadkii baan ahay wallaahi, curadkii baan ahay sheekh madhibe wallaahi, waa kuu duceeyey ducadeeda ku guuleysatay, iminkan kuu sheegaya walaa hawiyaa kuu duceeyey, tiisi way socon weyday, ogaadeen tiisi way socon weyday, daaroodkii waa socon waayey wallaahi, shalay markaa yari ninkaa waanu duceeyey barakadii sheekh madhibe awowgay, curadkii baan ahay uu yaa, ayaa axmed madoobe ayaa guuleystay baa layidhi, axmed madoobe ayaa guuleystay, xataa cagjar kaama garaysa mustafa cagjar wallaahi, anaa u duceeyey wallaahi, waxaa moodaysiniyo
waraan u ninkaan u duceeyey ducadaydu cerkaasi gaadhaa yaa awliyaan ka soo jeeda awliyo yaa marka adeer naga ducayso naga ducayso yaa hal maalma kuu ducayna waa adiga kursigii shan sano soomaali wadnaha kaga furistay khayr iyo farmaajo haddaad doonaysid labaatan sanana waa kuu ducaynaaye baasha adigu soo fiji lacag niman aa ku khasaarooday ogaadeen iyo m g iyo daarood baa lacag siinaysaa iyo hawiye aa ku khasaarooday annakayga xagaa kugu ducayna ducadaydii barkadu ay saa socotayna hal kursi waa noo diidi hal kursi waa laga laayahay laa xawla illah walaa quwata illa billah waa rahleyga gaarsiiya videoga marka imika hadalkan kuusoo gaabanayaa hambalyana waan ku niri guulaysana waan ku niri talooyinna waan ku siinay waxaa ku hadhay ducaya habaar mid qaado adeer mid qaado wallaahi haddaan ku habaarno aana jubbaland habeenee maalin aanay joogeynba afartii libaaxye aan ducadaydu ay xidhxidhay yaa ayaa waxaa la yidhaha kaasoo harbixi yaa waxaad somaliland soomaalina u ducay waan u ducaynaa soomaali wallaahi laakiin soomaali de waxba ma ogola soo nakuu ducayno yurubtan markay yimaadeen xataa lacag siinayo guryo siinay oo waxaa la yidhaha siinay waxaa la yidhaha internet aan telefoono imikada cash ay kusoo iibsadaan uu jarmalka la yaabay gabooye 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 jarmalka luuqa martid ma gabooye aa maqlaysaa gabooye unba arkaysaa laleeyahay yaa kani waaye waa gabooye kani waaye waa gabooye kani waaye waa gabooye kani waaye jarmalkii baa yaabay jarmalkii war dadku badanaa buu yidhi dadku badanaa laa xawla illah war yaakhi ma intaasaa ay ku tihin dad tiro yar haddaad tiro badnayn haddaan noqon lahayd waxaa samayn lahayd yaa ma garateen marka adeer waxaa iska daaya war waxaa iska daaya baa yidhi waxaa igala siiya haddaad usan ii ducayna film baa wadiinay asuu taaga tiin waxaan mucaaradka waxaa ka hadlayaa nimanka mucaaradka axmed mudoko ana waar joojiya baa yidhi waa lee guulaystay ninku waa inuu yeelaa waxaa la yidhahaa inaa laga guulaystay waxaa la yidhaha khayri iyo farmaajo iyo dadka mucaaradku ah axmed madoobe waar ninkii kursigii waa fadhiistay waa la doortay shantiisii sannadood waa qaatay nimankan waxaa la yidhaahaa dhinaca koonfuri war anaku soomaaliyad waxaan aqaanaa ninkii haddaa loo ninkaasaa muuse biixi baa noogu horreeyey mucaarade annaku weligeydii soomaaliyad markaan joognay ninka haddaa laga guulaysto waanu hanaynaa wallaahi way dhammaatay filinkii khalaas doorashadii way dhammaatay waa la kala guulaystay filinkii waa dhammaaday laakiin tan muuse biixi berrigo shaki unbaa ku jiray shaki kaas unbaa dhibaatada keenay laakiin waa taa dee kursigiisi waa ku fadhiyaa yaa marka adeerayaal dadkii mucaaradka ahaa ee facebookyada xaggaa ka hadlayay boodboodayay nacnac wua filinka waa dhammaaday axmed madoobe 2019 ilaa iyo 2025 intaasuu fadhiyayaa ma fahamteen buuq ma la rabo qaylo ma la rabo odayga halala shaqeeyo hala soo dhaweeyo xukuumadda federaalka waxaa la yidhaahaa hambalyaa u dirto farmaajow inaa jubbaland degtid baa la rabaa waxaa la yidhaha odayga ugu tegtid magaaladiisa aa ku tahayd hambalyo adigiyo waxaa la yidhahaa khayri war waanaga guulaysatay oday ahowe khibraddii iyo aqoontii iyo wallahi nin ciyaar ciyaar maaha imisaa laga tuuray waxaa la yidhaha goboladoo dhan ninka ku fadhiistay baa tihi libaax yaa marka ninka hala daayo ninka hala daayo khalaas sheekada saa lagu xiro shan sannadood dambe ayaa inoo dambaysa imika waxaa inoo hadhay waa tii farmaajo iyo khayri imika waxaa soo socotaa waxaa la yidhi alla shalay baan baacsanayay maantanaana libaacsanayaa yaa raggii culusaaba imika soo gelisaa baashu sannad iyo barbaa u haray yaa imika la bloobaya raggii waxaa la yidhaha safety loola soo baxaya farmaajo imisa saf dadka loola soo baxday inaa baa baacsateen yaa imika khalaas wax yarbaa inay haray ma joogaysiin mise ma joogaysiin ma ti ma laisku hube war yaaka rag iska raaligeliya minimika maalin kastaba bil kasta waxaa qabatiin waxaa la yidhaha mar puntland qabto iska sasabta mar qabta jubbaland hay mar waxaa la yidhahaa qabta waxaa la yidhahaa gulmudug yaa codadkii imika xisibkiini iyo wixiini imika diyaariyo dadka afwanaa kula hadla sanad ee barbaa inay hadhay waa dhammaaday filinkiidii waxyaaba badan baa ku fashilmateen waxyaaba badan baa ku fashilmateen axmed madow baa ka mid ah inaa meesha laga kaxeeyo laga riixa baa ku fashilmateen marka adeerayaal imika waa doorkiini baa soo socdaa yaa marka min imika wax wanaagsan sii dhigta
dadka waxaa la yiraahdaa sabta, waxaa la yiraahdaa Somaliland iyo cadaadiska ka daaya, waxaa la yiraahdaa sheekadii tableka hoosteeda hala soo celiyo ya seeni xagga laga teegaaro ilii soo dhaweeyo. Imika waxaa la rabaa laaluushkii yaa la buloobo ya dadkii lacag lagu iibsado damiiradii, waxaa la yiraahdaa imika sanadii abrba ku haray wax kale ma haysiin khayr iyo farmaajo ilaa imika lacag la buloobo. Min imika lacag la buloobo qadartan iyo waxaan iyo imaaraadka inta ka baxdin waa lacagaa lagu siinayo maalin kastaba neef iyo hilib iyo ducee iyo waxaa la yiraahdaa dadka soo kasbada. Intaasay la waraa raggii waa ka dhammaatay, shantii maamul waa kuwa la kala doortay. Horta cilmiya hadhay macid doorasho kale hadhay bal ii sheega ma doorasho kale maya soo saasa ku dhammaatay. Axmed Madoobe ugu dambeeyey ilaanu warsaama ugu hayay waxaan ogahay Axmed Madoobe ugu dambeeyey markaa iyagoo baahray markaa ha ka ducaystaan adeer waa guulaysooday u taga waxaa la yiraahdaa la qadeeya war dee experience iyo khibrad ka qaata. Shan sanadood buu odaygu ini dul fadhiyaya ininkoo joogin buu sii joogayaa ya wallaahi xaqiiqa farmaashi Axmed Madoobe waa sii joogayaa farmaashi khayrna khadka way ka baxayaan waa filik waa dhammaaday. Marka war bal oday kasii ducaysto sanadkaaya barka siduu kursiga ugu fadhiistay experience iyo khibrada kasii qaata Soomaali oo dhan maanta inuu codan meesa mar dambe ya odayga min iminka ka experience iyo khibrad iyo wuxuu lahaa wuxuu haysto dhan ya ka qaata ya soo dhaweey odayga. Odaygu waa oday Soomaaliya, waa oday waxaa la yiraahaa wallaahi anigu Axmed Madoobe aad baan jeclahay, dadkayga aad dulmo no problem, anagu gabooyi waxaasan ku fiicannahay, anagu waan kala saarnaa xuquuq iyo dhibaato iyo waxaa la yiraahaa qof waxaa ku jeceshahay soomaalinimadiisa ku jeceshahay ma garta iyo fikirka anigu Axmed Madoobe aad baan u jeclahay. Axmed Madoobe laakiin xaqiiqaysii dadkaygii waa ka dulmiye meeshaaga. Liiska soo dejisay waa liiskii Yahuudda wallaahi, ana ahay liis waxaa la yiraahdaa loogu talagalay dad muslimiina. Marka baasha soofijiyo waxay ganaysii Soomaalina waxaa la yiraahaa waa kaa haraysaa insha allah, waan ku ducaynayaa ducadii waxaa la yiraahaa Sheekh Gabooye iyo Sheekh Madhiba iyo Sheekh Muuse iyo Sheekh Tumaali iyo Sheekh wixii oo dhan Sheekh waxaa la yiraahdaa Anas iyo waxa dhan muwaadkii oo dhan baan qubuurta kasoo kacinaya si kugu duceeyaan. Marka waxaa la yiraahdaa aad iyo aad insha allah intaasun bay iga ahayd fariintaana hadhiga gaarsiiyo Soomaalina waxaa la yiraahdaa hambalyo insha allah kulligiin war hala teegaaro haddaa lagu guuleysto alla hambalyayo ninka teegaartay imka waa teegaartay waa lagaa badiyey waa inaa dhaqanka aan baranaa. Markay doorasho ay jirto inaa la qabsado inaa waxaa dhib malaha, laakiin waxaa ugu xun doorashada kabacdi inay mashaakil iyo buuq meesha nabad baa la rabaa. Soomaalida ha noqoto Puntland ha noqoto meel kastaba wallaahi anigu waa ku xunahay maanta. Meel inta la yiraahdo dagaal baa ka jira, meel inta la yiraahdo dagaal baa ka furmay, wax inuu soo kordhinaysaa ma jirto. Nabadda ayaa wax kasta ka wanaagsan, nabad baa iskuulla ku furanaysaa, nabad baa waxaa la yiraahdaa carruurtaadii nabad waxaa la yiraahdaa ku noolaanaysaa, waxaa la yiraahdaa nabad baa waxaa la yiraahdaa ciidan wanaagsan aa ku yeelanaysaa, nabad baa buulis wanaagsan oo gabdhahan la kufsanayo dhibaatada loo geysanayo ciidan wanaagsan buulis wanaagsan baa yeelanaysaa. Education fiican baa carruurtaada usoo baxaya, tacliim wanaagsan baa usoo baxaya. Dagaal iyo mucaaradnimo hub la qaatay iyo wax ay Soomaaliya oo dhan idil marka la xisaabiyo maanta ma ku jirni waqti dagaal, waayo fuqurka ay naga batay dan yarta ayaa inaga badatay. Caafimaad oo dowlad caafimaad ummadan siisaa ma jirto. Haddii Soomaaliya noqoto, haddii Puntland noqoto, haddii cid kasta noqoto, maanta haddaan anigu xanuunsato Itoobiyaan qabanaya lacagtii dan jeebka ka baxsanaya. Laakiin haddii dowlad ay jirayso oo dowladdu ay kheyraadka wadanka ay soo saarayso, ay dowladdu waxaa la yidhaahaa wixii de shaqooyin abuurayso, waxaa imanaya caafimaadkii inuu ummadda helo. Maanta ummadda Soomaaliya caafimaad badan, dad badan lagooda go-an yihiin, dad baa xanuunyo badan qaba, dad baa waxaa la yiraahdaa xanuun yaroo aana macnahan sida joyniska oo kale ayuu dilaya. Marka dagaal ma loo jeedo, dagaal iyo fitnad iyo waxaa la yiraahdaa war tolaayey tolkaydiyey. Maanta waxaa lagu jiraa 2019 waxayna anfacaysaa ma jirto. Inaku waxaan ka hadli karnaa waa xuquuq weeyaan, xuquuq qof kastaba xaq uu leeyahay. waxaa la yiraahdaa inuu xukuumadda ku yiraahdo war anigu xaqayga waa rabaa, waxaa la yiraahdaa anigu waxaan rabaa, waxaa la yiraahdaa war inaan kula sulnaado, waxaan rabaa waxaa la yiraahdaa carruurta inta shaqo hayso. Mucaarad faa'iido waa inuu yeeshaa, maaha uun 24 saacadood mucaarad qabyaalad uun ka hadlaya. Haddaa kursi weydiid sida aniga Cadnaan oo kale imika
war waxaagii si haddii kale ku habaaraya intaasaba ka badan intaas ayaa ka badan hadduu qofku caqli leeyahay shan salaadood buu tukadaa shan salaadood bay tukadaan raggan madaxweyneyaasha kuu sheegaya waxay ku yidhahaan waan soonnaa waxay ku yidhahaan zake iyo sadaqad baan baxsannaa waxay yidhahaan waan soo xajnaa waxaasoo dhan ka waran hal bani aadan oo dareema inuu dulunsan yahay ayaa waxaasoo dhan laga aqbalin waxaasoo dhan laga aqbalin marka adeer waxa weeyaan gobolka aa madaxda u tahay kitaabka ilaahay aa ku dhaaratay inta kula nool amba dadka kula nool xaqooda sii ninka dadka aa eegin qabiilkayga a ku bato qabiilkaaga hadduu ku bato wuxuu ku faa'idaya waa ka imka soomaali qabiilaa ku badan wasiiro badan leh qabiilaa jira boqol xildhibaan leh waxay soo kordhiyeen kheyrkii unbay cuneen waxaa wanaagsan adigoo doorta labaatan qof inta shan iyo toddobaatan noqon lahayd labaatankaasoo taya leh labaatankaasoo xildhibaan oo waxaa la yidhaahaa dad cilmi leh oo aqoon leh oo education wanaagsan leh oo ummadda wax taraya kontanka amba inta hadhay ee waxaa la yidhaha xildhibaan waxaa la yidhaha lacagtooda iskuulo lagu dhiso jid lagu sameeyo nin kasta waxa weeyaan waxaa ku soo haraya xildhibaanku wuxuu qaata waa $1000 buu qaata imka Jubbaland kasoo qaadba waxa weeyaan 5-7 yacni bishii waxay qaataa $5,000 bay qaataan 5-7 miyaanay xaalaan ahayn rag xafiis iska fadhiya inta iska qaataan taas ay dheer tahay waxaa la yidhaha qarashkii waxaa la yidhaahaa bakshiishkoodii yacni guryaha laga bixiyo batrool laga bixiyo kaarkooda telefoonkooda laga bixiyo waxaa la yidhaha carruurtooda iskuulada laga bixiyo waxaa la yidhaha ilaalistoodii ciidankoodii waxaasoo dhan waa qarash yacni maximum waxaa ku baxaya waxaa la yidhaha xildhibaanada 5-7 xildhibaan ee puntland Jubbaland waxaa maanta ku baxaya waxaa la yidhaha ugu yaraan 150,000 ilaa 500,000 baa ku baxaya 500,000 ee lagu bixinayo 5-7 xildhibaan war waxaa lagu qaatay adigoo 20 xildhibaan oo taya leh oo Jubbaland wax u qabanaya oo Jubbaland iyagoo aana qabiil iyo qabyaalad aanay ku jirin dhalinyar wanaagsan oo cilmi leh oo aqoon leh oo qabiil kastada leh inaad kala soo baxdid oo dareema inay waddankan iyagu ay leeyihiin aanu qabiil aanu meesha iska lahayn qabiilku hadduu ku bato dad badan oo qabiil haddaad dooratid waxay kuu soo kordhinaysaa ma jirto dadka qabiilkaaga ee batay ayaa xildhibaanada kale kusii joogsanaya oranaya waxaa tihin war 4 xabaaba ka tihinba meesha ee waxaa codka bixinaysa marka waxaa lagu qaatay 20 taya leh oo inta haamood ee degta waxaa la yidhaahaa Jubbaland oo dhalinyar ah aqoon leh cilmi leh waxaa la yidhaahaa soo xilatid oo Puntland waxaa la yidhaha xildhibaanadooda noqda wasiirada laba wasaaradood hal nin u dhiib imanka wasiirka tacliinta iyo wasiirka waxaa la yidhaahaa matalan wasiirka tacliinta iyo wasiirka waxaa la yidhaahaa airborko kale waxaa la yidhaahaa duulistoo kale dee hal wasiir sii labada wasiir lacagta wasiir midna shacabka sii oo shacabka ugu dhis isagu labada wasiiraas ku qabsado haddaanu awoodi karin dhalinyar mutacalimiin baa Jubbaland ka buuxdo oo labada shaqadood isku qabsan karta 20 wasiir oo Jubbaland ama loo baahnaa waxaa kugu filan waxaa la yidhaha 7 amba waxaa la yidhaha 10 oo wasiir ah oo waxaa la yidhaha labo wasaaradood xataa haya oo taya leh oo qabiilka sabaka ah ma garateen haddaad duusa qabiilkaaga wax madow ha yar bato laakiin waxaa la yidhaha taya leh ummadan wax taraysa dhulkan u shaqaynaysa dhulka iyagu aaminsan intuu waddankan uu leeyahay inaan cidna kaga tiro badnayn inaan cidna kaga awood badnayn haddaad qabyaalada ka saartid aa ku guuleysiisid soo socota waxaa noqonaysaa waddanka ugu horreeyey ee maamulka ugu horreeyey ee soomaali aa la wara leeyahay oo cid kastaba ay leedahay oo cid kastaba waxaa la yidhaahaa ay jeceshahay oo horumar gaara wax kastaba cadaalad unbaa ummaddan wara deeqda cadaalad baa waxaa la yidhaahaa horumarka keenta nabadda ayaa waxaa la yidhaahaa nabadda ayaa lagu caanamaalaa nabadda ayaa lagu caanamaalaa iyo cadaaladda nabadaas haddaa lagaa waayo dee buuqun baa ku jiraysaa tuhun baa ku jiraysaa dadkaa daba shaqeeya baa ku jiraysaa waana kuu sheega kusoo gaabinaya dadka kaa daba shaqeeya wararka kaa soo gudbiya sumcadaada dila waa inaad erka dadka yaana qabta markan laif soo galno bayna waalayaan markan laif soo galno unbayna waalayaan laif markan soo galno bay nagu waalanayaan history nagu noqonayaan wallahi blogna warsaari wallahi hay soo wacnaniyo life marka ku jiro isla xishooda marka waa intaa weeyaan ka baxay waa inagu dheereeyey war videoga halo garcia axmed madobi wallahi waa iga talooyin anigu Puntland waa jeclahay waxba isii amba isiin I don't care waayo waxa muhiim nabad intaan helno
cadaalad intaa la helo, ninka dulma yowm alqiyaama albaabka loo taagan yahay waa intaaun. Wallahi anu nin kastaba maanta adduunka shacabka ilaahay adduunka dulmka muu ku oran bani aadam dulmi oo xaqiisa cun oo dhul awood u sheego. Dhulka ilaahay baa leh, qabiil ma laha. Waxaa la yidhaahaa waxaa iskale ilaahay baa iskale. Dadku ku beeray inay xaqooda wara helaan buu ilaahay ugu talagalay. Islaamkeena iyo salaadeena iyo soonkeena aan tukanayno asaaskiisu waa cadaalad si lagaaga aqbalo. Waa inay cadaalad lagaa helaa. Hadduu nin miskiina uu ku habaaro, wallahi ana weligiin toofiqayn. Waa ta Soomaaliya haysatana, waa taa ta Soomaaliya haysataa waa cadaalad xumo iyo dulmi. waxaas qarax loogu bixi waayey, waxaas loogu bixi waayey. Waxaa la yidhaahaa carruur bad ku dhimata, waxaas loogu bixi waayey inay dad shisheeye maanta inoo taliyaan, waxaas loogu bixi waayey. Waxaa la yidhaahaa inay kenyati iyo waxaa la yidhaahaa itoobiyaan oo shalay tolo inaku madaxaan u haan jirnay oo u talin jirnay Soomaali markaan nahay oo inaga biqi jiray inay maanta sidii xoolaha inoola dhaqmaan oo carruurtooda iyo gabdhahina xataa ay ku kufsadaan Soomaali gudaheed. Waxaas waxaa keenay waa dulmkan inaku dulmayno iyo dhibaatada inaku isu keenayno. Intaasaan kaga baxayaa axmed madow anigu shaqsi ahaan wallaahi waxba kaa rabin, laakiin dadka kula nool cadaaladdu ha deeqdo. Xildhibaanada kurdi 7 bay ahayd, 5 kurdi haddaa qabyaalad ku dhaqmaysid, haddaana qabyaalad ku dhaqmayna inta badan batuur 20 lasoo hadh, laakiin 20 laga wara muuqdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan ka baxay.